iyadoo deegaano ka tirsan maamulka galmudug gaar ahaanna magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan dib u dayactirka lagu sameynayo wadooyinka qaar ee biyuhu fadhiistaan ayaa maamulka magaalada Dhuusamareeb oo gacan ka helaya wasaaradda beeraha galmudug waxa ay bilaabeen dayactirka xaafadaha qaar ee ay biyuhu fadhiistaan xilli roobaadka gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaanshi Carole iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin dib u soo celinta bilicda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug waxaana dhinaca kale ay u mahadceliyeen bulshada magaalada dowlad goboleedka galmudug madaxdiisa haday yihiin gudoomiyaal haday yihiin wasiiro haday yihiin xildhibaano inay ka qayb qaataan hawsha caasimadda ka socota insha Allah Abukar Yare wasaaradahana si gaar ah waxaan uga codsanaynaa wasaarad kasta wadadan inay 10 lour oo carakaawa ay ku bixiso iyo cid kasto iyo wax kasto ay geysan karto insha Allah Abukar Yare cidi ka badan geeni kartana waa ka codsanaynaa insha Allah inay garab siiyaan maamulka xaafada dayax oo ay nala garab istaagaan oo shaqadaas nala qabtaan ayagana ka codsanaynaa waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatadii deegaankan joogtay oo isku xilqaantay akoomada u fureen lacagta ku bixiyeen iyo kuwa maqan oo wali soo gaaran intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadaalkiiniina wali waa qabiyo waxaan rabnaa insha allahu ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen inay gacan laga geystaan codsanaynaa insha allahu Abukar Yare waxaan rabaa inaan mahad kale u celiyo kabaniga aada u jeediin haddeertaan qalbkiis meesha safan yahay ee hubaal oo ku dhisaya si tabarucaada ku dhisaya wadadan macnaheedu waxa weeye ninkii maalinta dhibka aad taaganta kula qaybsada markii dhaaf timaado asagaa mudnaanta la weeye waxaan rabnaa inaan kabanigan u ballan qaadno in haddii timaado shaqo ka weyn middaan uu mudnaanta ku adeela doono haddii ilaahay idmo sababta waxa weeye ninka marka xaaladdu adag tahay oo xilligii bisha shanaad baan la bilaabay kula garab galay maalkiisa iyo gaadiidkiisa iyo waqtigiisa ku keenay wuxuu mudnaanka yeelanayaa cid walba Abukar Cali Cadaabe Abukar Yare Warbaahinta City.